qaarka mid ah dadweynaha suuqa dhexe ee magaalada Burco ayaa saaka markii ugu horeysay ka hadlay qayb ka mid ah dhulka saldhiga dhexe ee magaalada Burco oo ay sheegeen inay iibinayaan dawladda hoose ee degmada Burco dadweynahan oo ka gadoodsan iibinta dhulkaasi ayaa si cad uga hadlay arintaasi waxana hadaladoodii ka mid ahaa bariga waalkii la gelin jiray gaadiidka markay shilka galaan ama hadii saldhiga la soo weeraro difaaca ka gelaa ciidanka saaka dad shiciba meeshi la dabayn loo dhiso nimanka maamulka cid ay doonaan aadaan tusaale ka bixinaya beri dalka la soo galay nin baa guri galay daydaya lix qol buu ahaa maal dambe mid jiingada kala degay haddana mid kaleu kala degay kii ugu dambeeyey ay isagoo ku jiray ayuu haddana maalinta dambe qaad ku barhgo-ay isagii kala degay nimankaas waxaan leeyahay marka dambe akhirka xabiisyada ku shar joogtaan ayaa iibinaysaan laamiga dhexdiisii waa saldhiga waa difaacnaa nabadgelyo saan ku shaqaynaa araggii saan ku shaqaynaa maanta waxaa la soo furay albaabkii weynaa waa kan waa aragta waxaa lagu soo furay daynika nabadgelyada waa halka baabuurta la dhigto anugu waxaan ahay ninkii halkaas dhisay hejandheerka ahaa waana saldhigii gobolka Togdheer Burco qaybtiisa xagga bariga meeshaas oo la kala iibsaday waxaa dhacay weerar qaawan lagu soo qaaday saldhigii bilayska ee ahayd goobta lagu xulisay qofka dembiile ah ee hantayada booba ee wax dila ee amniga dalka goobta lagu rijiray ayaa loo hunguroodiy oo arrinkan wuxuu keenayaa kacdoo shacab u keenaya haddii ka shacabku kacoo kacdoon ka yimaadana dadowlad jir mayse waynoogli dhanka kale maayarka magaalada Burco maxamed yuusuf cabdiraxmaan muraad taliyaha qaybta baliiska ee gobolka Togdheer warbaahintu wax ka weydiisay arrintan ayaa sheegay inay dowladdu awood u leedahay iibinta dhulka ay u aragto danta dadka iyo dalka iyagoo eedahaasna waxba kama jiraan ku tilmaamay shaasina waxaa ku yaala suuliyaal ay dowladda hoose leedahay oo nin shicibiya uu maamulo oo xagga bariga naga xiga gidaarka iyagana kuma dhegane wax noo dhexeeya dhul baa noo dhexeeya saldhiguna wajahad buu leeyahay wajahadiisana waa la yaqaanaa wax halkaa annaga dhulhoo ama bilaysoo la iibinayahay ma jira saldhigayga inuu dayr leeyahay waad ogtihiin dayrka iyagiina cid iibisay cid soo galaysaana ma jiro cidna kama ogolin horta annagu iyo dowladdeeduba awood baan u leenay inaanu iibino cidna odhanmaysa maxaa u iibisay laakiin hadday tallaabeeyeen maxamed miya tallaabeysa dhulka dowladda ka mas-uula haddaanu isla garanno in shicibka lagu wareejiyo ina maal gashada halkaa waa sidaanu isla garanay weliba dee gaar ahaan baan tan u maamulaa gobol ahaan baan u maamulaa dad kale oo aanu rarnay waa jirta oon meesha karnay guryaha bilaysku kale meel dad baanu ka rarnay guryaan siinay intuna ama gabagabadiina waxa weeye dowladdu meesha ay u aragto danta qaranku iyo danta shacabku inay ku jirto xaq bay u leedahay inay shir sharci u iibiso geesta kale xogayaha xisbiga mucaaradka ee ciidda ee gobolka Togdheer Salebaan Maxamed Cabdi oo si gaar ah ula hadlay TV-ga Bulsho ayaa ku dhaliilay dawladda hoose ee degmada Burco iibinta dhulka hantida guud waxaana uu yidhi waxaan maanta u sheegaynaa in dawladda hoose ay dhulboob ku jirto oo aanay ahayn tii koowaad aanay ahayn tii labaad ahayn tii saddexaad aanay ahayn markii dhulkii kala soo dhamaaday in maanta ay saldhigii dhexe tagsiban maqlayay leeyahay waxba kama jiraan haddii aanay waxba ka jirin maxaa albaabada looga saarayaa oo maanta aynu xoday halkaasaan maanta isku aragnay isagoo saldhiga dhex meeraalaysanaya marka waxba yaanay ka murmine waxaan leenahay si degdeg ah uga noqdaan waa maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto iyo cabdiwaasac maxamed jaamac khuum telefishinka caalamiga Bulsho magaalada Burco.